Su gudbiyo fikrənizi leyahay adla qeybsatı dumadda Somaliyyət tasman isləyə olaqa onmarmı? Sida ad arrak waxan hay dad diinle oo dhaqanle. Haddii aan siyaasaddii ku midoobo weyn, haddii aynu ku midoobo weynay aaraaga iyo mabaadiida dowladnimo, waa in aan ilaashanaa oo aan ku midownaa dhaqanka iyo diinta. Ugu yaraan dhaqanka Soomaalinimo iyo diinta Islaamka waa in aan aqbalnaa waaqica, oo aynaan noqon dad sidii la doono laga yeelo oo intooda xun ay sidii doonta yeesho. Waxaan uga socdaa sida dugtihiinba waxaynu nahay dad isuma talisa, laakiin waxaan xaq u leenahay in haddii dad fiican nagu jiraan, dadka fiican ay nagu jiraan, inay inta xun diido wax xun la diido. Dalkeenna waxaa ka taagan abaar foolxun, abaar aad u foolxun. Waxaa aaladda TikTok ka howlgalay wax yiraahda game, taasoo waanu arkay inay tahay furasho, waa furasho, waa tuugaysi, waa xaaraan. Oo sidee furasho u tahay? Waxay furasho u tahay dadkiiba waxaa lagu dhacaya qabyaalad, emotion. Dadka Soomaaliyeed waa dad aad u wanaagsan, waa dad gobar, laakiin hal nabar bay leeyihiin. Intuu noola daawado daa'uusku waa kow, intuu noola daawado daa'uusku waa kow, isagana qabbaa dilay waxaana loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn. Nabarkeedu waa qabyaalad, nabarkaasa lagu dumiyaa, lagu baabi'iyaa, lagu boobaa, lagu dhacaa, looga dhigaa, lagu isticmaalaa, lagu fuulaa, jaranjarada lagu fuulaa. Hadday noqoto xataa siyaasadda, hadda way ka soo gudubtay barahii bulshada, la yimid barahii bulshada. TikTok-ga ayaa waxaa la ciyaaraya waxa la yiraahdo game, taasoo dalkeenni oo ay gaajo ka taagan tahay, oo hooyooyinkii iyo carruurtii ay gaajo la wada leecayaan, ayaa rag tuuga ah, khaa'imiin ah, ayaa waxay dhiganay, ayaa waxay la yimaadeen, waxay keenaan sheeka la yiraahdo game. Gamekan waa jiri jiray Soomaaliya nin weyn markaa tahay, waayo banaad soo joogta, wana soo joogay iyadoo kaleeto. Waa turubkii la dhihi jiray saddex turubka ama astahil jokerka, Muqdishaan ku dhashay, Muqdishaan ka imid. Waxaan aqaanaa marka dhacdooyinka ugu mucjisaysan ee wax lagu furto dhammaantay indhaha saaray. Waxaan ka imid dhul ilbaxa, cid waliba iskugu timid, jaahil, cawaan, reer magaal, dhexdhexaad, dhinac walba. Taas marka waxay ii fududaysay inaan wax walba ogaan karo, inaan wax walba arki karo. Waayo saddex turub oo maxaa ahayd? Waa tan oo kaleeto, qiyaas ahaan rabaan kaleeto. Saddex turub ayaa waxaa soo qaadanaya saddex nin. Saddexdaas nin waa isla socdaan, waa is ogyahay, lacag bay soo amaahanayaan, ama iyagu kolley intaa mar lacag bay soo qaadanayaan, masalan 500 oo shilin oo kale. 500 oo shilin waxay markaa lamid ahayd ilaa iyo 10 kun oo shilin qof haysta, 10 kun oo dollar qof haysta maanta ayaa lamid ahayd. Waa 500 oo shilin oo laakiin u dhigata 10 kun oo dollar oo maanta. Waxay dhiganayaan meel suuq ah oo dadku isugu yimaadaan. Saddex inta waa la dhiganayaa, kasoo qaad inay yihiin 2 baashi iyo 1 yeeke, ama aan ilaahdo kuu fududeeyo 2 yeeke iyo 1 joker iyo 1 joker. Labadan lacag isdaama ka saddexdoodu lacagta 500 ay qaybsanaya min masalan kasoo qaad 120 u kala haystaan, min 120 may man waxay u kala haystaan oo kala ta kasoo qaad waa 500 aan u qaybiyo, may aanba kasoo qaad 400, aan kasoo qaad 300 baan kasoo qaaday. 300 300 oo shilin ayay sitaan, oo u dhiganta masalan 6 kun oo dollar oo maanta u dhiganta.
dadkaagi qabiilka aad u camirayso adigu amikuna waa isagu waa tug kan dhiganaya, laakiin kuwa lacagta dhiibaya giftiga bixinaya cawaanta bixinaysaa qabiilka ay u helinayaan gaajay isku ceejinaya. Owallaahi iyo billaahi ee xagga uga loranaya, owallaahi ay biyala yihiin, owallaahi hata waa qabiilkiisa dadka sidaa yeelaya, dadka sidaa u dhibanaya. Qabiil baan u heliya war qabiil kan gaajo u leenaya muusan kan ahayn, kan aad leedahay lacag baan ku bixinaya af tuugka ku siinaysa. Adaab ha iskeynina, udoqonnimada iska daaya, udhaqan waxba iska daaya. Xalay waxaan maqlay, xalay timela waxaan ku kulannay aniga maxamed cali daahir calasow, haddii ilaahay kuu roon yahay yaquub, haddii alla hal madalan ku wada jirna ilaahayna waa ila og yahay beensheydu maayo liban liban saaxiibkay liban j hal madalan ku wada jiray, waana ku doodaynay sheeko waxaa socota laa somaliland iyo soomaaliya ciyaaraya, waa kasoo gudubtay alaabtii ahayd, waxay kasoo gudubtay horta dahawiyeed laro, waxay kasoo gudubtay haddana majeerteen iyo mareexaan, waxay kasoo gudubtay haddana murusada iyo habargidir, waxay kasoo gudubtay haddana jufo hoose, haddana say usoo socotay usoo socotay alaabta usoo socotay. Horta waxaynu sugnahay anaa hooyaday kasiir weyn mid yidhaahda, anaa hooyaday sidaa yeeli jiray gabdhaheenna waxa dhiman. Maanta waxay baraysaa soomaaliya iyo soomaaliland maga aanba jirin, wax aanba jirin, wax aanba jirin iyo wax jira in la baratinsiiyo dadkan lacag looga qaato. Soomaaliya iyo soomaaliland damiir xumida noocaasa, qowmiyad xumida noocaasa, Soomaaliya waa Soomaaliya. Ma garanaya anigu soomaaliland iyo soomaaliyada ciyaaraya ma garanayo. Waxaan adduunkaba laga aqaanin in intan la curiyo si dadka loogu furto, dadka si loogu furto in wax aan jirin la baratinsiiyo. China anu xalay kelmad baan keenay, waxaan ku yidhi waxay ciyaari karaan, waxay ciyaari karaan oo Soomaaliya iyo Soomaaliland loo ciyaari karaa Taiwan iyo China markay ciyaaraan, Taiwan iyo China markay ciyaaraan, marka un baadan la ciyaari karaa hadday kubad tahay, hadday orodo tahay, hadday waxaan hadda ay keeneen dadka lagu furanaya xitaa ay tahay, waxaan dadka lagu furanaya xitaa hadday tahay, wax jiraa wax jiraa la keeno, laakiin qoraafa wax aanba jirin. Waxaa la soo ciyaaray oo ciyaarayna dadka lagu soo furtay majeerteen iyo isaa maalin dhoweed, oo macnaheedu uu ahaa Soomaaliland iyo Puntland ba maalin dhoweed dadka lagu furtay, oo majeerteen lagu furtay, oo isaa lagu furtay oo ahaa Puntland iyo Soomaaliland. Soomaaliland maxay tahay? Soomaaliland waa Soomaaliland ibnu Sn binu Isaaq, yaalale yaa la aadayo la dagaaltamay Sn qofkii ahaa unbaa Soomaaliland ahay, haddii dhul bahantay uu shalay Sn ahaa haa, hadduu warsan gelay ahaa haa, haddii Ciise ahaa haa, hadduu shalay Sn ahaa. Intii Sn weynbaa dee Soomaaliland odhan kartaa, waa waxa uu atirsanya. Intii SSDF ahayd ama majeerteen ah ayuun baa Puntland noqon kartay, inta kalena waa been abuur. Maxamuud Sareebaan iyo anigu oran maayo majeerteen waa SSDF ibnu majeerteen, waa Puntland binu SSDF binu majeerteen, war waa been baa la sheegay. Galmudug baa sidoo kale aho waxay tahay galmudug ibnu USA ibnu Hawiye xafatabaq, ma been baa lasuu sheegaya. Anigu beenta ma curiyo, beenta ma buunbuuniyo, beenta ma salaaxo. Runtaan ka aqaana waayo isirkeedan kasoo jeeda wiil gal hareeri, runkuma beenkuma weeweeco halseed shugu kumid. Waxaan doonayaa hadaba dadka soomaaliyeedu, horta waxaan idin leeyahay caawa iga qorta oo iga barta shanta Soomaaliya midaa wuxuu kuleeyahay boqolka shanta Soomaaliya. Horta shan Soomaaliyeed ma jirtaa? Shan Soomaaliyeed horta wax jira ma taha? Shan Soomaaliyeed ma jirtee? Afgarooc aan eray bixin aqoonin baa bixiyay shanta Soomaaliyeed. Soomaaliya shan maaha, shantu haddii shan Soomaaliyeed waa inay shan abtirsiga kala yeeshaan. Ma qabiil baa lagu abtirinaya? Isaaq haye, maxaa la oranayaa Hawiye,
دارو عيسي مساسا عرية بس ما أمي شان صومالي تكون نقو كران لكن شان صومالي متفى شان قميس باجتا وحشان تاهي وهو قميسي وهو قميسي فرنسيسكا قميسي تليانيكا قميسي انجليسكا إيا اللبدي انجليسكو سي قميسي سواحلي كينيا إيا كده توبي وحشان تاهي شان تاهي قميسي باجتا شان صومالي مجرد ما gumeysiga isaguna abuuray oo na sameeyay oo Soomaali koo Soomaali laba Soomaali saddex Soomaali afar Soomaali shan ila waa inta weeye shan dalil muuqata shan Soomaaliyeed marka Soomaali koo Soomaali laba Soomaali saddex Soomaali afar Soomaali shan sidaan yaa absolute man kama sama Soomaali shan isoo timima شان كلا تكتي شان سبتي مبا شان كلا تكتي نقوم كلا هو شان حال رول هيد أو شان شان أتمي دوي شان با أتمي يقو شان تمي ما هسو مالدو إيه شان با أتمي وبيحو لدي قالت سيدة أدرتي سو مالدو شان ما ها إيه قميسي كشان وحكا ديك انتهي لو قد عاطد أيه الرخيست أيه مالا يعني أيه سو مالديد كأيه انت أسوالي وكوها دشاء انت عف سوالي وكوانش انت عف سوالي وكوانش عف سوالي وكوانش عف سوالي وما انجليزة ما عربية ما اسبانشة ما لوقضو امدو بدن كوان لانا ما هي سوالي دا كوان دشا سوالي بانا واسنجكو ديدة يا موت وحو ديدة يا مدني مادا امد سوالي بو كسور جدا مكاسو لي يا شاكت مكاسو لي يا انت عف سوالي وكوان دشا وضعيف كا دن اللي دا اتدقان كوانا مكورنو قولو في عام كسو كران سوالي دينا مونا يفوتتا كتارو كوي يراد انت عب سوالي وكوهدش فتضا انت يكتاب لوي سوال فتضا انبو سوالي كي انت كالتوكا قولك لي جيمكو ما انت ووحو مرعي انا ما يهو ان برهي اللي قول عيارو انك انك ولاشي با ولاشا كدو مفيا انو كوص مفيا والله تاسي صوضا والله ويكا قد بدون طيوهو يدي ايوهو يدا با عياري اي مدون بلا دقن بلا دين بلا اصل دمهم ملهم أي كجشي بقى في ذي المنطقة. سومالي لان هي سومالي يا عيالي. سومالي لان حكي لي هذا. مثل ما دي أم لان دمير متري مثل ما دي أمضى السومالية تحدى دي ما حس خلاك هذيني. أدور عليه. قف كستاء إذا كمده. أوح على عقب هي إلى هي وتعالى تهجي. بإذن الله إلى هي وتعالى تهجي. ليتر ليتر دلعي قف كستا او وحا قيارة او ارت قف كتب على يكو توبتا وحا وضا ارت الهي سبحانه وتعالى هسوه هنوني هدي هنوني وياه الله هكو قصاري وقصارة الله تصو تدخسوا هنوني وحالي وريان الله يدن كفران وريان الله يدن كفران وحان جيرينو وابنها ايشي قرافات يلا الله يدن كفران وردمير ياشا وردتني ما يقول إله هي وكفوا جاني هو قمر روحان وحمام بتكب هنا إسا خالد بتكب هنا إسا باهيد بتكع ورفع إيدي أما شيء بدأ أقوله إسو هيسبهدل هو بهدل كذي وروحها سمايننا وحنا في تايوان يم عيار كران ي ي ي تشينا مثل عيار كران أنا تايوان برازيل ملا عيار كتار جرمن من العيار كتار نو وعي وعيب مدني مدى الصوماليات دلك الصوماليات عي وحكوت هاي وعي وعي دل وعي قرن وعيب ووحان الأقبال كرن سيدة الدرتيت وحان إذن كعد سنة يا وحان إذن لاي هاي وركفو جينا ذا أستاك الجوكر يأوغول iyo tuugtan caadeysatay inay idan furato ee ay qabyaalada idan ku furtaan hal giftay isku seenna fuck off da annaga no annaga awan no haysata no haysataan da ma awan bad hadii maanta midnimada ummada Soomaaliye ay soo gaartay hooyo waxaana hooyo geen doonaan hooyo hooyada aniga hooyada hooyada waa hooyada ay kanay ka badan maya hooyada ay waxeer hebel hooyada ay hooyada kanay ka badan taas ay soo gaari doona wallahi taas ay soo tagi doona هذين أنا ما أنت إسبرق لا سيدا درفيد كم واحد يوري لا يوري رزق بحياة
فسقط دمال كلا كراس دو شقيست على ليراتيني يعني بدين ضد أنت بدين غير بديل بدين يوم كان وعوان ضد كان معي فقلت أنا ضد البحر ده يعني معك عبدنا وحان إذن كعد ثانية وحان أمد الصومالية وشيلية وحان ليه ورحارن تسكدية وروحارن والعقلية هذا إسكدة هي والقبيل كني بقرة هي أو هدي القبيل عصوا كوا إيه هذا سلطة هي قاعد شاء أوذي والحدا القبيل ولا حيس القبيل كان مقدر والقبيل بكاتر العتر الشينات الشينات كنا برسينس بحر كنا توكسينس والحد ما كان جوليستا اللي جا جوليستا قبيل كواحة كوب جوليستا العتر بدنا كوب هي كسر اللي جو جوليستا لو قبيل هو نعسسنا وقبيلك وجاهل سن وقبيلك وبهدلا وقبيلك وعوان سن قبيلك كوجوريس وحرعت بدم كبهيا وقبيل بق قبيلك كجاهل سن يبرق فطا قبيل بق قبيلك وكجاهل سن كعوان سن كعقل يريا كفان تعليا كبابا سن ورتكاس أنا وحبا حين وحافانا نينا نحيسن أنا وما كان مرسلاء والله بالله ترى هبانا عندنا فان كدوني ويعورا هيست هل لو فانيو استس قبيل ان حيسن با فان هادية هذا المقال خلوه في سنة الهيد هذا هدي لي كورية بايع مشتر ايه وضب قولي بروغة كسو كورية هدي الضمير كسو قيلة ده ضمنمو ضد عشرة او حماها هدي لي كسكعلي ضد انا حرام طبعا ده كسو كورية مرة بفادسين أديك هروع أمانة مهلاي سروع أمانته وروح عن أمانه نو وروح أمانه لو مهلا هدي لك كل رأي قبل كذا واحد سدوات سيف ما يسمى ذاتك واحد تصيمون أنا ذاتك أقول جاهل سنتا جاهل مركب حيوان لبع لبوف جاجور با أبا أو حبكر ما تاي واحد يا شاب had ba qabiilka waxa ku guuleysta ka awaansan oo kaasa ka awaan yara wada awan laakiin kana si awanimo yara wayo kilo ugu guuleystay maxaa lagu guuleystay awanimo qabiilkiisi ba gaaj isu xejinayo lacag wuxuu ku bixinaya halaga sheego hal wiira marka sa tuba furanaya barna lacag chinese ba la siinaya oo mar waa xaraan oo ilaahkiisa waa ka xaraan ifka waa ku ceeb oo waa qabiil fandoona waa ku eed oo dad baa ka qaday qabiilkiisa maxaa dadkaagii baa qaday maxaa ku faan kartaa dadkaagii baa qaday oo bistiye maxaa ku faan kartaa marka saadana waxaan jiray aan xaq la wada hooyaday baa hooyada ka ninka badan marka la fuulay taasi soo wada ilaa damirka intaas halka ay ku socotay warkaas waraayno isbarka lagu oo ma isku farno waana xishoon yaa marka yar looga baahan yahay kaalinta dadka waxaa wax ku bixiya kuma kan waa tu tu isugu inuu guru qoto iyo inuu jabada maratay maratay inuu waxaba waa u dhahan laakiin yaa laga rabaa dadka waxaa wax ku bixinaya mas'uuliyadda saaran tahay qofka waxa la ku bixiya ilaahay ha ku cadaabo oo ilaahay ha ku cariiriyo oo ilaahay ha ku ceebeeyo oo dhaqankeenii buu bi'iyay oo diintii buu bi'iyay oo isaga isbahdilay oo balaayi uu horseeday oo hadii la ku run yahay dadkii Soomaalida wuxuu ka dhigay waxaan jirnay إلهي ما رحنا كتورة قرد أقرب بيتهم لي يفعل هذا انت هسنا ماذا كي قدوني يا إنا مكسوه كوه لما انت هو إذا وضع الله وانا قاعد الله جعل الله وذي هو ينبانا وإن انت صارينا يا ولي جمع عيار دونا أنا دادا نجمع عيار كورا إلهي بان كورا دار صغارة تخانانا حتى انت قبيل لقاتو تاريخي هنا قبيل ولبوح كل تنقانا قبيل ولبا مش لغو بهدل كرانا قلنا قبيل ولبا وحل لغا أدقي هانا قلنا انت سلدنا ذا كسو تشيدا وحي عيبان عيبان اوه وحي عيبان عي بان اوه وحي قول اهيون عيبان اوه وحي انا قل غير كيكو مثلا اما هويها اهو اما مرسلها اهو اما كرالها اهو وحي قول اهو لها يانا قلنا قبائل خلطوا عن كوكرا عنا قلنا ninkii ugu horeeyay afartii nin ugu horeeyay ee balad geesi qaato ummada Soomaaliyeed oo dhalinyaradan barayaan ilmu nur tiray maxamed abdulla xalan daniel yijra dal wallahi baan ogeyn oo billahi baan alxamdulillah qaamus maliyana haddana maanta dhiganta ka tago ma qanin karaa dadka qamaarkaas oo come on haddana hooyadii ma ku dhigto haddana ku dhigto karaa la nimo
انت دورك لكن الى هي رساقده اذا ماشي مقلين انت قعدت سؤال ذا قاچون ددكي سومال الى جبهتنا وجبهه سوماليه ولا سو ساريا على شاقديسه اي قاچدو دمنسنا وتي سوماليه دون ان انت جبهتي سوماليه كسو صارو ان دبيتو سنايو وخل الى ده دلي كوري برنا شاينسيو برنا انو حرانتا عم الى هي مقلين مقار با ونا المقار اوف سنو قاچا كبقيا وحسمي aan ka san tagan magaalkii oo doofsan ayaa markaas aan Washington DC iyo haddii ku rooyo Bonn iyo Paris iyo Rome geysan haa meel kale la taasi qabiil kii wana faan uma baahna wa kamaalay ma u baahno waan in sidii sagaalana sidii sagaaliyo sanji magac lahaanahay inta sati Romeo san ku neflay dilki anugo sareya mahan sefa sifi ugaradin siyakale mahan siyakale ugaradin siyakale udashay maradin an haysan ba daydayo oo lacago ku bixiya ama lacago ku raadiya wallahi billahi utalahi nin haystaa inuu aanu faan nin aan haysan ba faan raadiya marka waxa la leeyahay allee idin abuurtay baan idin ku dhaarshay iska ilaaliya tuugta dhaqanka Soomaaliland iyo Soomaaliya xiyaaray waxa ke inteen inteen la baxlabuu habadiyo jahi yaa waxu sheegi haqa laga dheelaa waxay iibsanayaan dharkooda waa kuwii ku dhacdada shaarkooda geysan jiray wallaahi haaskiga bayra yaana idin ku arkin umada Soomaaliya aad baad insha Allah ruuxa waxa ku bixin waraan sidii aan qanacsan aad baad maasintiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.